ti wanaagsan daawad yaal ku soo dhawaada barnaamijka raad raac oo hadana kale aad kala socotaan telefishinka qaranka soomaaliyeed. Qodobada caawa aan idinkugu hayna barnaamijkana waxaa ka mid a guddiga arrimaha dibadda, qorsheynta maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kulan ay la qaateen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, waxa ayna ka wada hadleen wasiirka safarkii uu ku tagay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya uu kula kulmay dhiggiisa dalkaasi Kenya. Faahfaahin ayaa idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaan idin haynaa shir looga hadlayo amniga dowlad goboleedka Galmudug iyo sida deegaanada ay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin sida looga ciribtiri karo oo maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedkaasi Galmudug. Shir hordhac ah oo lagu doonayo inuu ka furmo magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta waxaa yeeshay mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya iyo tan Puntland. Wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Garowena waxaa hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al-Cadaala. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinku haynaa barnaamijka raad raac. Ku soo dhawaada daawadayaal. sida hordhaca barnaamijkan idinkugu sheegnay, guddiga arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga, qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha golaha aqalka sare ayaa maanta xarunta wasaaradda arrimaha dibadda waxa ay kulan kula qaateen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana shirkaasi ay kaga hadleen qodobo dhowr ay ka mid yihiin arrinta balad xaawo, xadka, iyo kulankii wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya uu la qaatay dhiggiisa dalkaasi Kenya iyo arrinta dowladda Soomaaliya ay sida wanaagsan uga shaqeysay sidii loo joojin lahaa derbiga dowladda Kenya ee ka dhisanaysa magaalada Balad Xaawo. Waxaa markii uu soo dhammaaday shirkaasi waxaa wareysi la yeeshay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Mudane Caw Axmed Ciise Cawad iyo gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga iyo qorsheynta maalgashiga horumarinta dhaqaalaha dalka ee golaha aqalka sare senator Cabdirasaaq Cismaan Jurulle, wariyeena Maxamed Nuur Shariifka. Ugu horeyn waxaa wareysanaya senatorka, kadibna waxaa ku xigi doona wasiirka hoosena su-aalo yar oo kooban uu ka weydiin doona shirkaasi ujeedadiisa. Mada caadiga ah ee wada shaqaynta guddiga iyo wasaaradaha hawshu kala dhexayso, maanta waxaanu nimi wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka iyo wasiir dowlaha iyo howlwadeenada wasaaradda ayaanu la kulanay, warbixin baanu kala qaadanay. Wasiirku wuxuu nooga warramay wax badan, arrimo badan oo la xiriira hawshooda gudaha iyo dibaddaba. Waxaanu ka wada hadalay qaab wada shaqeyntayadu noqon lahayd mar walba xiriir inuu jiro joogto ah oo iswaraysi leh oo xog isasiin leh oo wada shaqeyna inaanu u samayno saldhig adag u samayno. Waa inoo hirgashay. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa wasiirka iyo wasaaradda sida ay noo soo dhoweeyeen iyo sida furan oo ay wax walba oo aanu isla soo qaadnay ay uga bixiyeen faahfaahin ziyaada ah intii aanu ka filaynay ka badan. Waxaanu ku ballanay inaan wada shaqayntayadu maaragtay ay halkaa kasii socoto, si joogto ah loo wada shaqeeyo, xog isasiintu ay badato iyo isku xirnaanshuhu. Waa u mahad celinaynaa. Waxaanu rajaynaynaa mustaqbalka dhowna haddii alla idmo wasiirku inuu yimaado golaha oo warbixin guud ka siiyo wasaaradda iyo shaqadooda, guddigana ay tahay waajibkiisa inuu gacan ku siiyo maaragtay sidii taas u hirgeli lahayd. Hawl wanaagsan baanu leenahay wasaaradda. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin hawshaad qaranka u haysaan. Waxaanu kaloo ku leenahay wax alla wixii ay tahay inaanu gacan idinka siino ee la xiriira hawlihiina oo ama caqabadaha idinku aadeen, xag shuruuc ahaadeen ama xag dhinacyo kaleba ahaadeen, waxaanu u ballan qaadnay inaanu kala shaqaynayno.
waa mahadsantiin. Warbixinta hadda guddoomiyaha guddiga jeediyey intuu sheegay weeye wax aan ku darayo ma jirto. Waxaan keliya dhahayaa aniguna inaan uga mahadceliyo booqashada ay noogu yimaadeen. Waa danaynaynaa xiriirka hay-adaha qaranka ka dhexeeya inuu xoogsado. Diyaar baan u nahay inaan la shaqayno guddiga kan, golaha guud ee aqalka sare, sidoo kaleeto aqalka hoose iyo guddiyada xiriirka la leh ee wasaaradda iyada. Waxay noo tahay dhiirigelin, waxay noo tahay taageero iyo garab istaagid, waxay kaloo noo tahay la xisaabtan oo maaragtay dowlad kasta ay tahay inay lahaato. Waan soo dhoweynaynaa in guddiyada aqalada shacabku ama aqalada maaragtay dowladda u qaabilsan kormeerka howlaha xukuumaddu inay yimaadaan wasaaradda, inay to keep us on our toes, inay annagana ay nagu dhiiriyaan inaanu shaqadayada sida ugu fiican u gudano, iyaguna ay noo noqdaan taageero si kulligayo aanu u sugno maaragtay maxaa layihahdaa dowladnimo inoo shaqaynaysa oo dadkeeda danihiisa horumarinaysa, iyo hufnaan iyo hawl wadaag iyo hawl wanaag. Waa mahadsantahay. Wata wasiir, howl fiicana beryahan waday sida Kenya ka timid safar oo kale. Aqalka sare maalmahan arinta beled xaw way ka hadleen, adigana hadalo fiican ayaad kasoo sheegtay kulamo aad dhigaaga Kenya la yeelatay. Marka arrimihii dalka Kenya aad kasoo qabatay iyo dadka waxay kaa sugayaan warbixin, maxaa arrimahaas nooga taaban kartaa oo guddigana markaas aad kala hadashay? Arrimahaas guddiga uga warranay waxa weeyaan, sidaad ka war haysaan, arrinta dhalisay konseenka ama dareenka ah in maaragtay ay dhibi jirto, madaxweynaha ayaa dadaalkii ugu badnaa ka geystay oo la hadlay madaxweynaha dalkaas Kenya, si walaalnimiyo darisnimaabay uga wada hadleen arrintaas. Saddex mar ayuu sida ka muuqatay war maaragtay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda, saddex mar ayay wada hadleen. Ugu dambeystii wuxuu madaxweynaha maaragtay Uhuru Kenya uu amray in derbigii la joojiyo, madaxweynaheennana u sheegay. Wuxuu kaloo labada madaxweyne isku raaceen inay jiraan in guddiyada maamulada labada dhinac, labada gobol deriska ah, labada dal ka tirsan, inay madaxdoodu iska aragto, way iska arkeen, dhowr beri koor ayay kulmeen. Wixii taladii madaxweynayaashu bixiyeen ayay ku dhaqmeen, annaguna tiyo baanu sii wadnay. Wasiiradda arrimaha dibadda waa iska aragnay arrintaas. Waxaanu sii adkaynay go'aamadii madaxweynaha, waxaanu sii adkaynay in la joojiyo, in la joogteeyo, in la joojiyo derbiga DCDC sida madaxweynayaashu amreen, in la joogteeyo xiriirka arrintaa ku saabsan, in la taageero, la horumariyo isu socodka dadka, ama ha noqdo xag ganacsi, ama ha noqdo maaragtay isu socod labada dadka walaalaha oo deriska ah. Marka arrintaasi anaga waxay nala tahay in horumar badan laga gaaray. Waxaanu rajaynaynaa inay sii xoojiso xiriirka labada dal ee walaalaha ah iyo labada dad deriska ah, Buule Xaawo iyo Mandera, isu socodkooda, iskaashigooda dhaqaale, isdhaafsigooda ganacsi iyo isu furaanshahooda maaragtay socod. Waa tahay waxaad la socotaan barnaamijka Raadraac ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta waxaa ka furmay shir hordhac u ah wadatashi ku aadan iskaashiga wasaaradaha warfaafinta ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe iyo wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya. Shirkaasi waxa hordhac u yahay shir 10-ka bishan ka furmi doona magaaladaasi Garowe
oo dhammaan ay isugu imaan doonaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda dhexe. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda Soomaaliya cabdiraxmaan sheekh yuusuf alcadaalo wafdigaas hogaaminaya ayaa maanta waxa uu shirar goonigoonaha la yeeshay mas-uuliyiinta dowlad goboleedkaasi galmudug iyo ururka saxafiyiinta dalka ee maamul dowlad goboleedkaasi puntland ee map. agaasimaha ayaa hadda qadka si toosa ugu jiro. agaasima kusoo dhawo barnaamijka raadraaca ee telefishinka qaranka soomaaliya. waa mahadinta cabdi shiraariga iyo daawadayaashana waa lisalaam. Sidoo kale ayaasimo waa ku salaanay bal shirka maanta aada la yeelatay mas-uuliyiinta dowlad goboleedka puntland iyo shirar kale hordhaca ah bal si kooban daawadayaasha sharaxaad kaga sii agaasin. waa mahadsan tahay cabdirashiid. salaamu calaykum dhammaan daawadayaasha telefishinka qaranka soomaaliyeed. sida aad xustay shirarka iyo sabaqaada aanu ku joogno waxay ku saabsan tahay diyaargarowga shir weyn oo maareynta baahda warfaafinta soomaaliyeed ayaa diyaar u qadaro todobaadka bisha soo socota ee abril ay ku yeelan doonaan magaalada Garoowe. shirkaas oo dala socda shirar horay loogu qabtay magaalada Muqdisho sanadkii jiray itagay laba jeer. ujeedaduna waxa ay tahay in halka la isugu yimaado wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ah, dhammaan wasaaradaha warfaafinta ee dowladda xubnaha iyo gobolka Banaadir, iyo sidoo kaleeto ururada matala saxaafadda Soomaaliyeed, maaragtay heer federaal iyo heer dowlad goboleed, in markaa laga tashado sidii maaragtay baahda warfaafinta ay shaqa wadan shaqada weyn ee dalka ay u hayso dhinaca xafsiinta iyo wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed. marka waxaan la kulanay sidiis baan soo dhaweeyey wasiirka warfaafinta iyo isgaarsiinta mudane cabdi xersi khanjar puntland, agaasimayaasha kala duwan, wasiir ku-xigeenka. waxaa sidoo kaleeto aan la kulanay ururka map matala saxafiyiinta puntland iyo guddiga sare maaragtay saxaafadda puntland. waxaan runtii kaga wada hadalnay sida shirkaan u diyaar garoobi lahayn si wanaagsan ayaan iskula beeranayo maaragtay aad iyo aad uwanaagsan. ilaa inta kadib waxaan rajeynaynaa in shirka dhici doona uu noqdo mid ka duwan shirarkii hore. waxyaabihii muddada laga soo shaqaynayana ay maaragtay isgelintoodii guddiga insha allah. agaasimaad, sidoo kale waxaa jirtay in mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedkaasi puntland inaad kala hadashay istaraatiijiyadda guud ee warfaafinta dalka iyo iskaashi, bal arrimahaasi sharaxaad inaga sii. runtii cabdi mashiid waad og tahay soomaaliya waxay qaadatay ammaan cusub oo maaragtay ka duwan kii hore ee dowladeed oo ku dhisan ammaan federaal ah oo maaragtay dowladnimadu ay daadegsan tahay. puntland sida ay ogtahay waa dowlad goboleedka ugu faca weyn dowladaha xubnaha dowladda federaalka, waa dowlad goboleed horumar weyn ka sameeyey xagga saxaafadda marka qaybaha kale ee dalka loo barbar dhigo. marka waxaan ka wada hadalnay sidii labada wasaaradu ay isku kaashan lahaayeen, sidii aan u wada shaqayn lahayn, sidii codka maaragtay aan u gudbinayna bulshada soomaaliyeed aan maaragtay muxuu ahaa u midayn lahayn, haddii ay noqon lahayd warbaahinta dowliga ah dowladda maaragtay federaalka iyo puntland ay u wada shaqayn lahaayeen iyo labada wasaaradoodba. marka runtii sidii sharakasnimo leh oo maaragtay soomaalinimo iyo waayaalnimada ay ka muuqata ayaa wasiirka iyo tiimkiisa iyo hada saxaafaduba ay maaragtay aan iskula fahmay. insha allah marka shirka tobanka ayaan isu nimaadna ayaan dabcan ajendayaasha waaweyn geli doonaa. waxa ugu weyn maaragtay wasaaradda hogaaminaysa ka shaqaynaysana waxa weeyaan maadaama shaqada ugu weyn ee hadda ay dowlad qaranka u qaabilsan tahay ee wacyigelinta, in aanu ku guuleysano bal in codkeena aynu midayno haddii aynu nahay dowladda federaalka hay-adateeda kala duwan oo hadda ah awood xooggan markii xagga warfaafinta loo fiiriyo. ilaa shan telefishin iyo maaragtay 12 radio maaragtay oo dowli ah ay jiraan, in bal iyadaas aanu isku keenno xarun dhexe oo maaragtay fariimo mideysan laga soo saara aynu u samayno. sidoo kaleeto ururada saxaafadda ee kala duwan iyagana inaanu kala hadalno, bal sida saxaafiyiinta soomaaliyeed xirfadooda iyo maaragtay waxtarkooda iyo aqoontooda intaba kor loogu qaadi lahaa. marka waxaan rajeynaynaa dundiyaal waaweyn ayaa shirkaas hor yaalo oo ay ka mid tahay in siyaasad qaran oo wacyigelineed aynu isula baranno, in sidoo kaleeto aynu isla xoojinno maaragtay siyaasadda isku xirka dowladda iyo dadweynaha oo ah
waxa maaragtay loo yaqaano communication media communication strategy oo macnaheedu yahay in fariin mideysan bulshada soomaaliyeed loo gudbiyo. waxaan kaloo ka hadli doonaa sidii maaragtay loo samayn lahaa ama looga fikiri lahaa iyadoo la wada shaqeynayo dowladda eerarkeeda kala duwan iyo ururada saxaafadda xeerkii muxuu ahaa anshaxa saxaafadda oo isaguna aad iyo aad muhiim u ah. sidoo kaleeto in aan isla aqoonsano maxaa ay tahay wax dalka soomaaliyeed ay u baahan yihiin u warfaafinahaan ay naga maqlaan iyo sida ay tahay inaan u shaqeyno maadaama hadda warfaafintu ay saamin aad weyn ku leedahay dalka. marka runtii waxa halkan ku jira waxaad dareemaysaa waxa weyaan in yani isku meel la joogo, isku mid la yahay, isku dareen la yahay, waana horumar weyn oo soomaaliya guud ahaan ay samaynayso. adrahan sidoo kale waxaa la kulantay ururka saxafiyiinta ka dhisan dowlad goboleedka si Puntland, bal waad dhegaysatay, maxay ku sheegeen, maxaana adi ahaan aada u jeedisay? waa mahadsantahay cabdirashiid. runtii sida la wada ogyahay Soomaaliya oo saxaafad xooggan oo maaragtay madax bannaan ama gaar loo leeyahay ay ka jirto marka laga soo tago magaalada Muqdisho, meesha ku xigta saxaafadda ugu badan ay ka hawlgashaan, saxafiyiinta ugu badan ay ka hawlgalaan waa Puntland. ururka xadiiskooda ayaan ku booqanay. runtii maaragtay waxaan ka wada hadalnay duruufaha ay ku sugan yihiin iyo sida ay u shaqeeyaan inaan ogaano waxa ay nooga baahan yihiin inaga aan tacaalu karna aanu ka dhegaysano iyo maxaalaha ay ku shaqeeyaan. intaba waxaa runtii maaragtay nooga soo baxay waxa weyaan inuu yahay ururka maabuur aad u abaabulan, aad u midaysan, xeerarkii iyo shuruucdii loo baahnaa iyo xadiisyadiida dhowaan si dimuqraadi ah oo furan isku doortay oo ugaankan hadda jooga muddo 3 bilood uu joogo. in marka waxaan ku dhiirigelinay shooda ay si horumariyaan dimadadana ku shidaalaan, innaguna waxaan ka caawin karno haddii ay yidhaahdaan ku caawino magaalada Muqdisho ayaanu ku cajiinay inay dhowaan ugu yimaadaan. sidoo kaleeto waxaan ka hadalnay madaal iyo khudrad badan ay leeyihiin iyagoo kalashanaya dabcan ururada kale ee nusood ay kamid tahay inay ka shaqeeyaan sidii dowlad dabeelyada xoogdinka ah ee dhowaan samaysmay iyadana ururada maaragtay ay saxiibta ka hawlgalaa u heli lahaayeen ururada ku midaysan yihiin kuwa haddana ay u xoojin lahaayeen oo looga taageeray baaxadda xoojinta. iyaguna waxay noo soo bandhigeen dhankooda waxyaabaha ay maaragtay danaynayaan inay maaragtay ogaadaan oo ay kamid tahay inay ka qayb qaataan dhammaan ajendayaasha la xidhiidha muxuu arrimaha saxaafadda ee wasaaradda ee wado, taasoo aan diyaar u nahay in sidoo kaleeto aanu ka wada shaqayno in la soo saaro buugaag cusub oo maaragtay baraagta xadiyiinta anshaxa iyo arrimaha la xidhiidha badqabka maaragtay wariyaasha oo iyadana dhawaan aanu Muqdisho maaragtay sidii jira ugu qaban doona inaga wasaaradda waafaafinta iyo maad iyo warada kale insha allah. marka runtii si wanaagsan baan isku wareysanay maadaama ay yihiin saxafiyiin Soomaaliyeed oo sagale wasaaraddana ay mas-uuliyiin ka saaran tahay qasab ay nagu ahayd inaynu qabna xaruntooda dimofooda aynu ogaan. aad baan ugu faraxnay runtii horumarka ay sameeyeen iyo ilbaxnimada iyo dimuqraadiyadda iyo difaailka. waxaa intaa u dheer cabdirashiid in sidoo kaleeto Puntland dowladeed ahaan ay maaragtay samaysteen gole maaragtay saxaafadeed oo runtii uu madaxka yahay nuur shire saarax oo ah weliye caana oo soomaaliyeeda oday soomaaliyeeda, taasoo sahli doonta in khilaafaadka yaryar ee ka dhex yimaada dowladda iyo maaragtay saxafiyiinta ama bulshada qaybaheeda kale ay guddigaas maaragtay nooca xallin doonaan oo ay wax badan ka qaban doonaan. marka tiisii wasaaraddii sida u shaqeynayso ururkii saxaafadda aad u diyaarsan guddigaa kale oo ay samaysteen waxaa ku muuqanaysa in meel aad maaragtay u horumarsan ay joogaan ayna jiraan waxyaalihii muhiimka ahaa ee dhammaantood loo baahnaa in lagu cabiro ama lagu wargeeyo ama lagu horumariyo saxaafadda iyo shaqadeeda iyo anshaxeeda. agaasime oo kaaga mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee barnaamijka noogala qayb gashay. su-aal yaroo kooban ayaa ku weydiin doonaa oo ah magaalada Garowe maqaal waxaad ka samaysay oo aad kaga hadlaysay bilicdeeda iyo qodobo dhowr ah, sidaan oo kale gobollo kale aad tagtay dalkana maqaalo sidaan oo kale ayaad kaga qortay bartaada Facebook-ga, daawadayaasha telefishinka qaranka bal sharaxaad kasii iyadoona ciwaan aad ugu dhigtay Garowe ma joogto halkii ay joogtay 10 sano ka hor oo ay ahayd markii kugu dambeysay. aad iyo aad baan umahadsantahay cabdirashiid. runtii maqaalkaas waxaan maaragtay uga jeeday sida xaqiiqda waxay tahay inkastoo Soomaaliya ay leedahay warbaahin xoog badan oo ama dowli ah ama maaragtay aan dowli ahayn gaar loo leeyahay, haddana waxaa xaqiiqa ah in muuqaalka
dadku ay aaminsan yihiin dadka soomaaliyeed ee xitaa dhulka jooga iyo dadka soomaaliyeed ee laga yaabo magaalada aanay joogin waxay ka aaminsan yihiin iyo xitaa adduunyadu waxay ka meelo badan oo soomaaliya ka mida ka aaminsan tahay iyo xaqiiqadu way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa in dadku ay ku maaragtay ilmahan oo ay ku jira wareeraan in marka ay idaacadaha dhegeystaan ama social media garaan inay arkaan warar u badan warar diilo wata oo aan muujinayn in waddanka horumar uu ka socdo halka xaqiiqada waddanka ka jirta ay tahay haddii isha kaleeta lagu eegi lahaa in soomaaliya horumar xawli ah uu ka socdo dhinac kasta hadday tahay dowladda federaal tahay iyo hadday tahay puntland iyo hadday tahay dowlad goboleedyada kaleeto waxaka qaybtan ay ahayd magaalada markii ugu horreysay 7 sano 8 sano ka hor afar waxyaabood ooaa wixii marka aan qolmada ku sheegi karay oo aniga isoo jiitay oo ugu cusbaadan ku arkay oo ay ugu horeyso sida ay magaaladu u fiday oo runtii meelo aan tegay iyaga oo buuro maaragtay daadiya oo cidlaa oo aan biyo iyo koronto iyo magaalo midna ahayn in maanta ay tahay qayb mina magaalada kamida oo weliba dowladdii maaragtay puntland ugu xoogganaa in madaxtooyada ay ku jirto ay ku shaqayso marka waxaa laga yaabaa dad badan inaysan aaminaynin in soomaaliya magaalayn ay ka socoto oo dhul baadiyaha ay magaalooyin noqonayaan oo wadamoya ay ka dhisan yihiin waa mid midda kale waxay ahayd magaalada oo marka hal wado oo weyn bay ahayd oo laami ah maantana waa magaalo master baran maaragtay leh xanaan yani siyaasad magaalo leh oo ku dhisan oo tobanaan waddo oo laami ah iyo kuwa aan laami ahayn intu ay ka jiraan taasoo saashayn ganacsiga uu kordho. Midda kale waxay tahay dareenka dadweynaha halkan jooga iyo farqiga u dhexeeyey aaminaadooda dowladda dhexe 7 sano ka hor meesha ay joogtay meesha hadda ay joogto tusaalaha ugu yar ahaa markaano ra-iisul wasaaraha soomaaliyeed oo madaxweynaha hadda ee puntland markaa ahaa la socdaan imid way adkeed in aad sheegato dowladda inaad federaalka u shaqayso dad lagugu ogaadana inaad magaalada caadi u dhex socotaa yani dareen badan baa jiray dadka markiiba falcelin aan waagsanayn baa ka imaanaysa laakiin hadda marka yani magaaladan caadi u dhexmaray qof kasta waxaa dareemaysaa in dowladnimadu waxuu ka hayo inuu kusoo dhaweynayo inuu ku leeyahay maxaa waxa iyo waxa loo hagaajin waayo yani dad dareenkooda iyaga iyo yani u joogo heerkii maaragtay loo baahnaayey ayay ahayd arrimahaasa marka ay ahayd marka waana runtii waxyaabaha aan uga dooni doono shirka gudub aan ku qabanayna sidii dadka soomaaliyeed iyo adduunyada baan ugu soo bandhigi lahayn xaqiiqada isbedelka ka jira kismaayo ama baydhabo ama gurowo ama jowhar ama cadaado ama muqdisho ama meel lamid a intay aan dadka waxyaabaha kaleeto aan maaragtay khilaafaadka lagu wareerin lahaa in saxaafadda ugulaamida dowliga ay u yidhowdo inay dadka tusiyaan in waddanku horumar uu ka socdo dowladnimadu dhismayso dhaqaaluhu dhismayo beecda waddanku dhismayso kalsoonida ummaduna maaragtay mufaaxa dhismayso marka waa runtii arrimaha aan aaminsanahay in xagga haddaanan ahay baada warfaafinta aan dhaliisha ku leenahay in mar kasta waxqabadka ka socda dalka ee dowladdu eerakeeda kala duwan ay samaynayaan iyo muuqaalka dadka dareenkooda waxa ku jira ay kala duwan yihiin. Aad baad umaadsan tahay cabdiraxmaan sheekh yuusuf alcadaala agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska isagoo ku sugan magaalada garowe u warramaya barnaamijka raadraac. Waa tahay markana magaalada dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka ee galmudug. Magaaladaasi waxaa lagu qabtay shir looga hadlaya amniga deegaanada uu ka arrimiyo maamulkaasi galmudug iyo sida maleeshiyaadka kooxda argagixisada ee al-shabaab looga xoreyn lahaa deegaanada farakutiriska iminkay kaga sugan yihiin gobolka galgaduud iyo mudug. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug ayaa shirkaasi shir guddoominayay waxa uuna si kooban warbaahinta ula hadlay marka uu shirkaasi soo dhammaaday isagoona sheegay in loo baahan yahay in iminka laga xoreeyo deegaanada ay ku sugiin kooxdaasi al-shabaab guud ahaan deegaanada maamulka galmudug. Bal marka hore aynu dhegaysanno ama aynu daawanno codka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug. Waxaan ku dhex jirnay dhammaan midayntii iyo maaragtay ciidamada galmudug sidii maaragtay si saxa loogu wada midayn lahaa waxaa halkaas ugu yimid dhammaan saraakiisha kala duwan ee dowlad goboleedka galmudug ka shaqeeya maaragtay dhammaan deegaanada galmudug waxaana looga hadlaa shirkii golaha amniga ee galmudug
waxaa kasoo qayb galay wasiiro, waxaa kasoo qayb galay dhammaan tarayaasha ciidamada qaylaha qaybaheeda kala duwan iyo noocyadooda iyo maaragtay dhammaan guddoomiyaasha gobollada oo galgaduud iyo mudug. Runtii arrintan iyadaa waxay ahayd bacdood dheer kabacdii warbixino la kala qaatay oo la isku geliyey maaragtay sidii cadowga loola dagaalami lahaa, sidii loo dardargelin lahaa arrimaha deegaanada galmudug. Warbixinadaas maaragtay waxaa lagu heshiiyey oo maaragtay runtii meeshaa ka soo baxay in ciidanka si naqsi ah loo wada diiwaangeliyo intaan diwaan gashanayn, inta kale oo diwaan gashanna sidii u diwaan gashanayd loo diwaangeliyo in loo diyaar garoobo jihaynta iyo xoreynta deegaanada galmudug ka maqan oo maaragtay cadowga uu gacanta ka haayo. Maaragtay la sameeyo si hufnaan ku jirto loo wada shaqeeyo oo saraakiisha hadda kadib ay u wada shaqeeyaan dhammaan qaybaha kala duwan, qof walbana xarunta uu ku shaqeynayo si uu ku shaqeynayo iyo si ka sii fiican u shaqeeyo. Annaga ka mid ahaana maaragtay inaan ka shaqeyno sidii maaragtay saraakiishan ay u weli lahaayeen howlahooda iyo dhammaan wax kale. Runtii saa la socotaan deegaanada galmudug waxaa maaragtay aad iyo aad loogu hanwan yahay in dagaal dheer la galo oo Soomaaliya guud ahaan gaar ahaan deegaanadeenna. Waxaan rajaynaynaa mar dhow in la maqli doono in deegaanada Ceelbuur iyo Hardheere iyo maaragtay galareeri iyo iyadoo jibasmin laga soo bilaabo ilaa xeebta ilaa iyo halkan maaragtay muxuu ahaa si saxa looga dagaalalo. Waxaa diyaar ciidamadu u yihiin sidii warbixinta aan ku helnay ama ku qaadanay inay cadowga ka xoreeyaan dhulkeenna oo dhan. Runtii annagana waxaan la garab taaganahay hiliyooba in arrintan ka shaqeynay. Kaasi wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug oo maanta shir guddoominaya shir looga hadlaya amniga deegaanada maamulkaasi Galmudug iyo sida kooxda argagixisada ee Al-Shabaab looga ciribtiri lahaa guud ahaanba deegaanada uu ka rabay maamulkaasi. Hase yeeshee, markan waxaa qadka taleefanka ku jiro wasiir ku-xigeenka amniga ee dowlad goboleedkaasi Galmudug oo Mahad Xasan Maxamed. waxaa wasiir, haddii aad na maqlayso, ku soo dhawow barnaamijka Raadraaca Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Waan ku dhowahay, waana mahadsantiin, waan u mahadcelinayaa barnaamijka iyo TV-ga qaranka. Wasiir, maamulkiina Galmudug muddooyinkan waxaa wadaa dadaalo ku aadan xoreynta deegaanada oo maleeshiyaadka kooxda argagixisada ogos ee Al-Shabaab sidii looga ciribtiri lahaa isku dhafkii. Maanta waxaad ka hadasheen shirka amniga sidii deegaanadaas looga xoreyn lahaa. ciidankii maamulka Ahlusunna iyo kan Galmudugna waa la mideeyey si ay howlgal wada jir ay u qaadaan, bal arrimahaasi daawadayaasha si kooban faahfaahin uga sii. Shalay waxaa lagu wareejiyey ciidamadii maamul goboleedka gobollada dhexe. Waxaanu diyaarinaynaa marka qaabkii ciidamadan isugu dhafi lahayn oo kuwii hore Galmudug iyo kuwa cusub oo haddana lagu wareejiyey oo howlgalkaasna uu noqdo mid la mideeyo, cudud la mideeyo oo Galmudug oo wax looga qabto dhammaan goobaha amniga Galmudug looga shaqeynayo iyo xoreynta gobollada dhinaca bari ee Galmudug. dadaalada hadda socda, bal maxaa inooga wadaagi kartaa? Hadda waxaanu wadnaa isku dhafkii ciidanka ayadaana hadda ku mashquulsannahay. Insha allah saan rajaynaynaa bishaan soo socota inuu soo gabagabowdo wixii ka dambeeyana sidaan dhulka ay argagixisadu haysto u xoreyn lahayn iyo dhammaan Galmudug oo dhanna amnigeeda gacanta hela aan ugu qaban lahayn baan ku shirnaa. Hadda deegaanada ay ku sugayeen maleeshiyaadkaas oo idiin qorshaysan inaad ka dulqaadaan shacabku waa ilaa meeqa deegaan? Waa deegaamada bariga Galmudug weeyaan. Hadda hebel iyo dagaal hebel keliya gooni ku dhihi oran maayo, taasna waxay u taallaa goobta toos loga baari doono saraakiisha ciidamada. Balse bariga Galmudug inaanu ka qabanno cadowga dusha ka saaran baan rajaynaynaa insha allah. Waaya, wasaaradda amniga bal ciidanka isku dhafka ah ama ciidanka maamulka Ahlusunna ay soo wareejisay iyo kii Galmudug, sideey qorshooyinka ay ciidankaasi isugu dhafi lahayd iyo howlgalkeeda ama istaraatiijiyada kaga degan wasaaraddu maxay tahay? Wasaaraddu waxay gujisay qorshe ay isugu dhafayso ciidankaas maadaama ciidankii Ahlusunna uu ahaa ciidan aad iyo aad u dhisan oo ismaqalkiisii iyo ciidan aan u fiican yahay. ciidanka Galmudugna waa ciidan tababaran oo u diyaarsan howlgalinta in labadii ciidan la isbaro oo ciidankaas Ahlusunna lagu sameeyo check-in kadibna ay soo midoobaan oo ay howlgalaan baan rabnaa oo amniga ay gacan bida ku qabtaan.
maxaa ula jeedaa hubinta? Waxaan ula jeedaa saad ogtahay ciidankan galmudug saraakiisha hogaamin soo dhan waa saraakiisha qaranka soomaaliyeed. Ciidanka xagga ka yimidna waa ciidan ka tirsanaa maamulkii gobolada dhexe. Inaan marka kan wasaarad ahaan qaabkii labada ciidan u falgeli lahayn saraakiishana ay uga shaqayn lahayn ka shaqaynana laga rabaa. Mudantahay kaas wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka galmudug mahad xasan maxamed oo u waramaya barnaamijka raadraac ee telefishinka qaranka soomaaliyeed. guud ahaanba daawadayaal, intaa ayaan ku soo gabagabaynayaa barnaamijka raadraac oo caawa idinla socodsiinayay halkana idin soo saaray anigoo ah cabdirashiid nuur ibraahim. dhanka kamerada wuxuu ahaa qadar xirsi maxamed iyo cabdisalaam garaad oo dhanka farsamada iyo injineer maxamed cabdixakiin cilmi bunka oo dhanka farsamada inoo fadhiyey. barnaamijka waxaa mahad ballaaran u celinayaa soo saaradiisana qayb weyn ka geystay tafatiraha guud ee telefishinka qaranka mudane faysal muuse maxamed. dhammaanteen isku duuban waxaa idinkaga tegeynaa, sidaasi nabadgelyo iyo kulanti dambe.